waxa maanta garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee magaalada Kismaayo kasoo degay difaacadii 10aad ee ciidanka kumandooska danab kuwa oo ku biiri doona dagaalka lagu la jiro maleeshiyaadka qawaarijta waxa garoonka kusoo dhaweeyay taliye ku xigeenka ururka 162aad ee guutada 16aad ee kumandooska danab Umar Shafi Ahmed iyo saraakiisha ururka taliye xigeenka ayaa cutubyadani kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan sidii ay dalka uga xoreyn lahaayeen maleeshiyaadka qawaarijta deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland Shirwa Umar warbaahinta qaranka magaalada Kismaayo